xilliban Cabdi Samad Macallin Maxamuud oo ah gudoomiyaha gudiga xirroosaadka golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo wareysi gaar ah siinayay idaacadda Shabeelle ayaa si kulul uga hadlay qabuuraha iskool Bulusiya iyo xaaladda ka taagan. Xilliban Cabdi Samad Macallin Maxamuud ayaa sheegay in aysan xilligan jirin baahi loo qabo in meeti muddo dheer mootanayd la soo faago. Xildhibaanka ayaa carabka ku dhuftay in baarlamaanka marka uu kala fadhigiisa furmo oo xukuumadda kula xisaabtami doono barakicintii lagu sameeyey dadka meetida ah. Dhanka kale, xildhibaan Cabdi Samad Macallin Maxamuud ayaa ganacsada Soomaaliyeed uga digay in aysan hantidooda iska gelin dhulkan meydadka laga soo faagay iyo dhulalka kale ee ay dowladdu iibinayso, isagoo xusay in xukuumaddani ay meesha ka bixi doonto hantidoodana ay sidaas ku qasaari karto. Dadka ganacsatada ah ee hantidooda aada u faraha badan gelinaya dhul dowladdu leedahay oo aan loo marinin brosijarka sharciga ah loo marin, hadday iskama ahaanayso xukuumaddan weligeed joogi mayso, laakiin waxay imaan kartaa inay khasaare aada u fara badan ay la kulmaan. Dhulka dowladda Soomaaliya waxay wakiil uga tahay shacabka Soomaaliyeed, bay wakiil uga tahay, waxaana ka dhexeeya dhulkaas hantidaas waxay ka dhexaysaa shacabka Soomaaliyeed oo dhan meel kasta ay degan yihiin. Waxaad xusuusataa in ayaan soo dhaweeyay uu hanti dhowrka qaran ka hadlayay dhulal ku yaalay, garabo ku yaalay, oo ciidamadu lahaayeen oo la gaday oo lagu dhisay dekadii, dekad lagu dhisay maxaa la yidhaahdaa, markii laga hadlayo dhul dowladdu leedahay oo haddana wax dadweynaha dan waa laga dhisay, lagu dhisay laga hadlay, marka si shaqsiya loo qaatana waa dareemi kartaa dhulka la rabo in maxaa la yidhaahdaa dadka laga gado procedure loo maro waa inuu lahaadaa, waa inuu sharci lahaadaa, waa inuu tender leeyahay oo la tartansiyaan qof aan lagu caan muujinin. Marka waxaan se leeyahay dadka ganacsatada ah dhulalka dowladda oo aan procedureka loo sharciga loo marin gadanayana kulley un dad ku talagalay oo khamaar dhiilaya wayo, ee dowladduna xaq uma ilahan inay dhulkii ayadoon loo marinin habkii sharciga ahaa ee maxaa la yidhaahdaa dhulka dowladda loo iibinayay iyo shuruucdii loogu talagalay ayadoon loo marinin, in maxaa la yidhaahdaa waa ugu habboon tahay loo iibiyo, sax maa. Xildhibaan Cabdi Samad Macallin Maxamuud oo ka hadlay dhanka kale shaqada baarlamaanka ayaa sheegay in wax badan ay xildhibaanadu ka ilduufeen oo ay ka mid yihiin heshiisyo badan oo si fudud ay ku meelmariyeen, sida heshiiskii amniga iyo iskaashiga dhaqaalaha ee ay wada saxiixdeen dowladaha Turkiga iyo Soomaaliya. Xildhibaanka ayaa dhinaca kale sheegay in xildhibaanadu ay wax badan sidoo kale qabteen. Waxaa jirta dhaliilo aada u fara badan oo baarlamaanka loo soo jeediyey oo maxaa la yidhaahdaa ay dhaceen oo ka mid tahay inaan wax aan la arkinin heshiis ay la gashay dowladda Soomaaliya, la gashay maxaa la yidhaahdaa Turkiga oo kaleeto, oo aan meel cid aragtay cid taqaanaan la arkin. Haddana leeyahay maanta waxaan ansixiyey baarlamaanka, ansixiyey waxyaaba waxay ka mid tahay dhaliisha ay ka mid tahay. Lakin waxaan ku sheego maanta waxay taagan tahay qubuurihii in lasoo qufo. Waxaan aaminsanahay mar walbaba maxaa la yidhaha xildhibaanadu boqolkii boqol isku meel mooda aadaana waa la arki karaa dad un fikir kala qaba oo ka aaminsan si kaleeto u fahamsan. Lakin hadda inta waxaan ku xaqiijinaya inta aan ka ogaa xildhibaanada intooda ugu badan aaday u dhibsadeen maxaa la yidhaahdaa arrinta saa u dhacday. Waxaana rajeynayaa haddii ilaah yiraahdo in maxaa la yidhaahdaa wax la iska weydiiyo oysan noqonin wax unta la sheega laga aamuso aysan noqonin haddii ilaah yiraahdo. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa furmi doona maalmaha soo socda. Waxyaabaha ugu horreeya ee ay ka doodaanna waxaa loo malaynayaa inay tahay arrinta ku saabsan qabuuraha. Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.